maamulka gobolka Togdheer iyo saraadiin loo xilsaaray deminta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer ayaa maanta go'aamo ka soo saaray iyadoo ay goob joog ahaayeen labadii bilood ee shaqaaqadu ku dhex martay iyo guddida amniga ee gobolka Togdheer ayaa halkaasii ka akhriyay go'aamadii laga soo saaray deminta colaadaasi runtii waxaan ku xusuusnaa waqtiga bishii siyaasadana hawsha inaan ku xusuusnaa sababtoo ah waqti naga lumay ma jiro ee hawsha culayskeeda lahayd waxa la isu sheeganayaa ma ahayn dhiig oo qudhamay ahayn waxyaa badan baa ku xeernaa marka hawl culayskeeda leh ayay ahayd haddaanu nahay guddida loo saaray dhexdhexaadinta labada beelo ee kor ku xusan waxaanu soo saarnay go'aankan soo socda qodobka dilka marxuumka la odhan jiray maxamed xuseen cali oo uu dilay gacan ku dhiigi faarax cali ibraahim oo ku xidhan jeelka burco waxaanu ka xukunay mag magtaasoo ah 150 halaad oo 100 halaad dhogor yihiin 150 halaad soo hayna lacag aanu ku qiimaynay $300 qashiyo totalkeeduna yahay 15,000 oo dollar iyo 1,000 aasa ka aara tologa waxay guddidu ka xukuntay 100,000 oo dollar oo la raacinayo labada dhinac ayaa shaqaaqadu ku dhex martay ayaa soo dhaweeyay go'aamadaasi waanu qaadanay waana ku maadsan waxaanuqaaaka ah shubweynaha dowlad iyo shicib iyo saaadi loo fadhiya aan arinkala dhiibnay yaynahay gacan taagay marka hore guddoomiyaha bala saabta ugu sareeyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawe iyo taliyaasha laamaha ammaanka ayaa iyagu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ammaanka ilaaliyaan. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey barasaabka gobolka Togdheer oo ku ammaanay sidii labada dhinac ay go'aamadaasi lagu daminayay colaadda ku dhex martay labada beelo deegaanka Gumburlibaax. Degdeg ugu baxdaa meeshii oo aynu dadka wax gaarsiinay. Waxa aynu isla qaadanay waa inaanay guryaheena fadhiisan xukuumaddiina oo gudbinayn. waxaa loo xalay maxkamaddii guddiga waynu gelaynaa suldaana dabuuc celcelis mar hadduu heshiisku soo dhammaaday waa la gelayaan koodi waanay dhammaanaysaa dhan walooba khayr filo ashir cabdilaahi kaan yaasir b r telefishinka caalamiga star tv magaalada burco